maantayto ayaa gudoomiyaha maxkamadaha islaamiga sheekh shariif sheekh axmed waxa uu shir jiraa'id ku qabtay magaalada muqdisho waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaaladii magaalada ka dhacay isagoo eedoodiina dusha u saaray hogaamiyaasha kooxaha dagaalka ay ku wada jireen waxaana shariifku uu jeediyey oo kale baaq dhinacyo kala duwan ku jeeday dagaaladaas waxaa dhalinaya mar walba ka dambeeya inay dhacaan dad isku magacaabay ururka nabad soo celinta iyo la dagaalanka argagixisada oo runtii ahaa 16 sano kuwii dagaalada sokeeye ka waday laguna bartay dhibaatadii magaalada muqdisho ka jirtay inay horseedka ahaayeen ummadda qaxday iyo kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay barkood ay maqan yihiinba mataqaanaa sababka u ahaa run ahaantiina waxaa la ogaa ama dadka shacabku ay ogaayeen ama sida ay u dhawaaqeenba ka muuqatay inay ahaayeen kuwa dalka dibadiisa barnaamij laga soo abaabulay ujeedaduna ay ahayd shacabka Soomaaliyeed hor socodkiisa in wax la yeelo laakiin ilaahay fadligiisa ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadka muslimiinta ama dadka Soomaalida ah gaar ahaan dadka magaalada muqdisho wuxuu fahamsiiyey khatarta arrintan ay leedahay waxayna u istaageen si dhab ah inay uga hortagaan marka shirkan ujeedooyinkiisa waxay ka mid tahay in looga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed guusha ay gaareen iyo mataqaan in loogu tahniyadeeyo guushan laguna booriyay in aysan ka daalin una istaagaan sidii looga miro dhali lahaa oo loo xaqiijin lahaa loona sheego maxkamadaha islaamigu inaysan ahayn qolo gaar ah ay yihiin hogaanka kacdoonkan shacabka ah ee ka socda magaalada muqdisho loona baahan yahay in uusan dayacmin sidii kacdoonnadii hore ku dhacday in mataqaanaa la ixtifaado taladana la wadaago oo la wada tashado loona sheego maxkamadaha islaamiga wax gaar ay wataan inaysan jirin diyaarna ay u yihiin dadka waxgalka waxtarka ah waxgaradka inay la tashadaan sidii loogu heli lahaa dalkan xal gaar ahaan magaalada muqdisho in xal loo helo inay diyaar u yihiin ayay ku saabsanaa sidaas oo kale maxkamadaha islaamiga waxa ay cadeynayaan inay ilaalinayaan diintii iyo naftii iyo sharafkii iyo mataqaanaa dadkii inay badbaadadiisa inay ka shaqeynayaan loona baahan yahay shacabku in dhammaan sida haddaba garabka ay uga bixiyeen looga bixiyo oo marna aan laga dib dhicin hawshan socota waxqabadkeeda iyo siday u socotay inaan marna dib looga dhicin sidaas oo kale maxkamadaha islaamiga waxay cadeynayaan in aanay rabin in ayagu ay mataqaanaa si gaar ay uga taliyaan magaalada ay diyaar u yihiin wada tashiga iyo wax wada qabadka ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii dhacday iyo khasaa'irkii dhacay naf iyo maalka lahana waxaa mas'uul ka ahaa arrintaas nimankaas warlordska ah ee soo qaaday dagaalka madaafiicdan u qaybiyay ilaahay fadligiisana runtii maanta waxaa la taagan yahay meel aad u wanaagsan loona baahan yahay in dib loo xaqiijiyo in magaaladii nabad ay ku soo laabato dadkuna ay tashadaan danahoodana ay ka fikiraan shacabkuna waxaan ka codsanaynaa shacabkuna inay is abaabulaan ay ka shaqeeyaan dhammaantood meel ay joogaan badal iyo dibad in dalkii loo sameeyo dib u dhis qashanka in laga qaado jidadka in la dhiso in dadkii la mideeyo oo lagu mideeyo dadkii inay yihiin dad muslimiin ah Soomaali ah walaalo ah marnaba aan kala maarmi karin inay yihiin in mataqaana lagu booriyo qof walbana inay waajibtaa maanta inuu ku bixiyo dalkiisa waxa uu kari karo ama aqoon ah ama hanti ah ama xoog ah in looga baahan yahay maanta jaaniskuna dadka uu furan yahay waxyaabaha muhiimka oo shirkeenan aan rabnay inaan uga hadalno waxaa ka mid ah dadka dagaalka ku jira ee dhalinyarada inaan ugu baaqno inay hubka dhigaan oo dagaalka ay joojiyaan ama ay ka soo qayb galaan hawshan socoto dhinacooda ay ka soo raacaan maxaa yeelay waxaan ogsoonahay in ay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo la marin habaabiyey laguna duufsaday lacag iyo mukhaadaraad marka waxaan leenahay war waxaad tihiin dad muslimiin ah dadka aad xabadda ku ridaysaan waa walaalihiin mana idinka mudna wax idin dhaxayana ma jiraan maxaakiimta islaamigana waxaa la ogsoon yahay in aysan nimankan dagaalka hadda wada inaysan dowladda baarlamaanka inay galaan inaysan dacwo ka qabin oo aysan dhib ka keenin inay wasiir noqdaan inaan dhib laga keenin maanta meelaha ay ka taliyaana ay maxaakiimtu ka leexan jireen marka maanta sabab aad u dagaalantaan ma jiro arrintuna way kala caddahay xaq iyo baatilna meel ma wada galaan marka waxaan leenahay albaabada inaan u furno ayaan go'aansanay dadka dhalinyarada ah sida runtii dhibaatada leh loogu adeegsado dagaalka sidaas oo kale waxaan jecelnahay inaan ku sheegno haysashada isbitaalkaysana ay haystaan isbahaysiga oo ciidamada ay ku jiraan inay tahay arrin cadaynaysa yani mustawaha ay joogaan iyo runtii inaysan ka fikirayn shacabka Soomaaliyeed caalamkoo dhan waxaan u sheegaynaa in ay arrintaas wax ka qabtaan waana cambaareynaa ficilkaas aad u foolxun waxaan u sheegaynaa annaga inay suurtagal noo ahayd inaan degno oo maalmo badan ay meesha ka maqnaayeen laakiin sababka aan uga wareegsan ay tahay maadaama ay tahay goob loogu adeego shacabka gaar ahaan caafimaad iyo waqti ay socdaan dagaalayn dadku aad ugu baahan yihiin loona baahan yahay in laga leexdo oo aan mataqaana halkaas oo kale aan dhibaato loo geysan annaguna waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed halkaas inaanan xabad ku soo ridaynin laakiin ay mushkiladu tahay gabaadka ay ka dhigteen nimankaasi in mataqaana xal loo helo waxaan bulshada caalamka u sheegaynaa in aysan jirin cid aan duulaan gaar ah ku nahay
cid walbana aanu la macaamili doona sida ay noola macaamusho cid si gaara aan mataqaanaa colaad aan noola dhexaysana aysan jirin in aan jecelnahay inaan danaheena ka tashanno cidna aanan wax u dhimin maanta dalkeena waa burbursanaya waxaan u baahannahay nabadeennii iyo sharafkeennii iyo ummadnimadeenni inaan ka shaqayno annaga waxaan u sheegaynaa caalamka cid aan duulaan ku nahay inaysan jirin